maxay waxaan dhan diru subaxiidan farax badan aan kala maqneen ani adiga waxyada aan ku soo gadin dhamaantood waa kuwan way laakiin adiga wax ma wii soo gadi jirine midas waa ku khaldana qaladaan ku galay wiiliba qalad aad iyo aad u weyn asiya waxay qurux badan aan wadataay mahad sarid duruk laakiin aniga waxa shoon waya laakiin sabab واحد كحشوت مش ما بيالاني اها انا حدثت وحير ايكاد يا اصحابي لما انتن وحيدين اوغيسينا يا هورت وبحيدان اي غودوما اسي دروك مركل اي لمانا نوقدين قفكان اوغين اوغيسيه دمانتينا قبصده هو قبصو بين ادي مشيغاي ولي بمركل اي لمانا قروح بدن نوقدين اي دي بوبحيدا اها وبحيدان ايدين غودوسينا دمانتينا هو غبري قبصو مركل اي لمانا نوقدين قنجان احمكا ولدايا اذا تو ما سنت اه اسي حالي وحن سمي موقتها ناديا maya listi aadi aad u dheer qoray maxaa waa listiga asi wax walba jacayshaa inaan u sameeyo midna aan ka ilaawin wax walba igu qaadato wili buu xasoo dhan diploma dhigay waa la sameynayaa waqti walba si ayadan ugu hesho soo xulba waxaa loo soo gadaa habeen walba habeen wanaagsan aan la dhahaa meesha ilmaha ku ciyaaraana la geeynaa duruug adiga qosol aad leedahay waxaan maxaa ugu mashquulsan tahay qosol kaliya ma ku ekaysaasi معناها أنا أن سوما قروح بدني مدى ذاك اللي سوجيز شو أو زائد سوما لي مدى سنا إذا محلا هذا هاي دبعا واكريست مدى أن أنا حالي شلكا كومدي من سوما آسيا سيدا معناها معناها فير حالة تنقصو غناه قاعد سيدا ذاك عن تيجا ستو اسكول قلحي سوما رسعنا وانا شاكي سنينا مدى سوحك قروح بدل ما جرتو ما يأذيق واد ناشا هاي قرب كيغر واتاق انت هاي قروح ذاك هذا سوطا اسمه تيدا كالي marka leena iga tagta ku fikirin hadda iga tagtana wax badan waa ooyinisa wala socota somaha duruk gaalis ila ma xay xisti sheek ishig noo gubriyano duruk ma ya joojiya hadda ilaa wayn wada lacay ah maanta amal janis am ku heysta maxay le muddo madal ina aniga midaan kala way sugay teeda kal gaalisadeeda midowni somaha hanne asxaabe dhamaantii wadi ku cilinaa marka le asii duruk marka la ayay midoween midas la socda dhigin gili adiga hadda axmed saalim iskoolka ku cusubtaa ogow ya asii duruk marka la ayay midoween lamaana qurux badan ayay noqdeen si gacal gacanta lamaana qurux badan dib ayay isku soo laabteen waa subax qurux badan asii duruk #asdor harika xalay odhan adigaan ka fikiraayo moogtahay قفا دي لا اكاتينو سندريلا اها وجيغا سعد هاريكا كو قرصونت احلفد ايان كو اوغاني سندريلا بقرد اي سكركتا مر ولبو لكن سوا فقيرة حن ادنا وحبا مدانتد هذا كان سفي عن ما اصوى ديستين مسوصو براو اساني ويا بنا هالمرا ايقو ضبحديني adiga la soo marihin suusan aqligeeda ma shaqeynayo laba eray xitaa isku ma aadin karto adi soo marihin hadse ku kanta marka warkaan mise been ayaan kaa sheegay harika waxyaabo been intaad sheegto xiriirkeena kuma ciyaari kartid haddaba ogow maya macanteeda aniga maseeji ayaan hayaa haddii aad rabtana waan ku aqrin karaa ay idinkana inta maa joogteen kan meseej ayaa rabaa inaan akhriyo marka kulligiina waa inaad dhageysataan ay masiibadan waxay soo wadaa waayahay aan aragnahay aan aragno masidkan wuxuu yahay waayahay hadda ayaan akhrinayaa marka uu horeys adigaan ka bilaabaa gudahayga ayay kusoo gooday bal aan aragno waxay dhahday wiilkan kahan la dhaha waa inaan helaa intaysan qof iga wadanin ahay duqmada xitaa xalfadeeda inaan ku casuumaayeena khatay aniga qalad ma gelin soo maahan duqmad qof kale ma haya inika waa markaas waa ka simanaa macaanteed waxba ka walwalin fariintani inaa murginaya igu soo dirta laakiin adiga marka hore waxaa loo baahnaa maskaxdaada inaa ka shaqaysiiso waxaan isleeyahay gabadhu way ku fududaatay adiga mar walba wasaqad ayaad ahaanaysaa harika شغالك في التيريجا ما عندو بان كالي كالي يا قاحة على داديك مروسة انتي ماو ماشي انا لقاق باهي هي طالعني ويلكي كفتيريجا كشقينا مسكين كها حلفتا يا ودو شو بني وصوص ميسي لرنا وصوص قدلا وضا سي اسكو قصو بحان وين اسكو صو بحين دقون يا حنكال قفك دقو مدى واء اديقا او دوليو دا سيام حوص ميسي
macaan badan adiga ismurjinin wax dhibaato ma jirto arintaana waxa xalineyna gacalsadooda inay ka dubantaa maamulaysaa ah murgina ku leeyahay ka waran aan aragna waxdaadana waxay ku dhahday isiga mar walba wuxuu idhaha ma taqaanaa oo waxdayda isagoo iska qalbi wanaagsan inkastoo faqiir iska heerbaadiya erayo oo qadeemina oo isticmaal laakiin maxaa sameeyaahe saas miyaad u fikirtaana maasaneed tuugudaa naakaare dadka murugadood miyaa ku raaxaysataa of nacalaa wugtayhay saas maay leedahay sidaan horey u sheegayba gabadhan maarta waa mas maskana qofkii daadaansado dhimasho keliya ay u soo baxayso natiijadana dhimasho ayay noqonaysaa aniga been maxaan u sheegayaa bandhigaana ku dhahay bandhigga argoosasho ayuu ahaa welibana khatar ah run ahaantii labadiina inaanay arkaani maba ahayn borta labadiinan iskuulka inaad dhigitiin maba fiicneenbo adduunka idinkaanay necbahay idinkaba waan ooshihiin oo bahdilan dad nax ka sheegaysiin aniga hadda dhowaya xaafadaada soo dega aniga adina isku mid ma u naqan karnabo yaraantaada ilaa hadda waa bahdilanta adiga baahi ayaa ku soo kortay leene laakiin aniga haddale ku soo biiri soo maahan harika xadkaaga ay soo dhaafaysa adiga aamus marka wariya iga aamusaa ku dhaha walaal weynaad iskee dhigin anige laakiin walaalkaa lacagtiisa soo ma cuntidna adiga taas maxaa ku samaynaysaa daqoon yahay war cusub war cusub maxaa ku hadlaysanayaa aniga ma cumar lacagtiisa cune muu baahanahay iga raal noqo macaanteeda laakiin iskuulkaa sababtaa u dhiganoysa ilaa hadda cumar ayaa ka dambeeya ogow lacagta iskuulkaa ku dhigatayaa kaa bixiye ma taqaanaana toolkaa bixiye toolka lacagta adiga soo ma bixinin ma aqaano waxaan umalaynaa aniga ma bixinin sidee micnaha adiga been maa ii sheegta anigaa bixiyso ima dhihin maya maya adigu adii imaatay kadibna adii maad celisay ana jawi kaa maqasin waa kula sii jaanqaada leh lacagta adigaa magacda ku qorta miya masiyo tuurta leh oreya saasaa dhacday waan bujiyada inay dhacday nasiibka way soomaa ilaahay khayraa ka dhiga nacalaa idinku taalo kulligiina adigana dukhan ayaa sahadda ogaaday balaaya kuugu dhacday waxaan waa maxay ii sheeg taasna haarika weerarkeeda ayuu ahay ma fahantay hayad duqa gacalisideeda qaraxayda noocan oo kale weligeeda way samayn jirta caadadeedu a ee ceebteeda maa waa fahanti aan filaa arrintan way kugu cusubtaa duqa waan kaasii tegayaa macsalaamadnuun waa ku barya sidaan ha igu samaynino sidaa wax u malaynaysid ma u jiraayaa waxaas wax been waa masaajidana kuwa hore ayay ahaayeen soo dhowo brada maxaad u baahan tahay sheehan u baahanahay tamam haddaan ku siinaa madluun waa ku barya sidaa aan samaynin ugu yaraa aan wada hadalno hoo brada sheexaaga saaxiibtaadana u sheeg meeshaan aad iskaaga tagto maskaxdeeda aniga buuq uma dulqaadan karto okay maxaad ii fiirinaysaa ma u sheegtid abaayo ha isku dayn intaa kadib meeshaan khayr kaaga maana waa ku barya ila hadalno sidaa dhan ha ii ciqaabin baliis brada si fiican ii dhegayso gabadhan hadday u baahan tahay inay bandhig qabato shooyada ha aado aniga shoo umi ih meeshaan ayuu ku egyahay hadalka badan marka iska baxdhe maxaad sugaysaa hadal uma baahna aniga soco walaashaaday dhegaysa haddii aad shoo u baahan tahay tikid waa inaad iibsataa halkaana shoo ma ahan